dhageystayaal qaybtii koowaad ee sheekadii maanafay waxa ay noo joogtay maanafay oo rabtay inay oofiso ballantii ay la lahayd saare yuusuf isla markaana ka cabsanaysa hooyadeed oo barandada guriga howl ku haysata iyo maanoo uurka ka jeclaan lahayd in hooyadu mar un ay jikada u laabato qaybta labaadna waxaynu ku bilaabaynaa maana uma baran inay keligeed habeen baxdo baryahanna kaba sii daran waxay ku jirtaa is-ilaalin dheeraad ah cidduna waxay siisaa fiiro gaar ah culayskaasi wuxuu ku soo kordhay ilaa maalintii loo sheegay in lagu darayo in adeerkeed abuukar oo mukhtaar oo sida badan loogu yeero iikar arrintaasi markii loo sheegay aad bay u yaabtay ama kaag bay indhaha la caddaysay afkana gacanta saartay way ka degi weysay in iikar nin u noqon karo sina uguma kala duwana isaga iyo walaalkeed awaysow oo aabbaheed iyo hooyadeed ay dhaleen iskusi bay u ciyaari jireen isma hunguriyayn karaan weligeed iikar nin ahaan ugama xishoon inkastoo aan guurkaasi dhadhan iyo xiise u lahayn haddana wixii waalidkeed ugu taliyo ma diidi karin hooyadeed ay cadday qudheedu arrintaas raalli kama ay ahayn iyada ogeysiin ahaan un baa loo soo gaarsiiyey kadib markii ay go'aansadeen labada oday ee walaalaha ah iyaduna waxay rabtay in arrinta bilowgeedii lagala tashado tixgelin weyna la siiyo ay cadday wax badan bay duqeeda kula dooday tixgelin la'aanta noocaas oo kale ah waxay ku eedaysaa inuu talada reerka keligii iska go'aansado isagu eeddaas ma garaysana aad buu xaaskiisa u qadariyaa una xushmeeyaa hase yeeshee wuxuu qabaa arrimaha qaarkood go'aanka gaaristooda inay tahay shaqo aan odayga lala wadaagin ee uu keligii xaq u leeyahay xaaji muumin iyo uu mukhtaar maalkii aabbahood uga dhintay ma qaybsan mana dhaxlan saro iyo laba dukaan ayaa ka dhexeeya waxay doonayeen inaan qoysku marna kala bixin carruurtiina waa koreen sidaa awgeed ayay intay fadhi gaara qaateen go'aan ku gaareen in afar carruurtooda ka mid ah isweydaar la ysugu guuriyo arooskoodana isku mar laga dhigo wada jirna loogu howlgalo iikar oo mukhtaar iyo maanafay xaaji muumin oo dhinac ah iyo aweys xaaji muumin iyo jiijo oo mukhtaar oo dhinaca kale ah hadda alaabtii waa la gaday qarash aad u badan baa la galay arooskiina waxaa lala sugayaa xiritaanka dugsiga maanafay warkii waa la gudbiyey dariskii iyo ehelada oo idil waa gaaray sahre yuusuf guri buluketi ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay aad bay u nadiifisay una sharaxday geeska midig waxaa gidaarka cirifka ku haysa sariir foormiig ah oo si fiican u goglan koomadiin sideeda u madow baa ag yaal harqad yar oo ay gacanteeda ku tashay baa ku fidsan rikoor baa sii dul saaran cajalado badan baa dhinac rasaysan dabaqiisa hoose waxaa saaran wargeys sheeko sawiran ah fatramaanso gesada waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo iyana sariirta u eg qaanadaheeda mid baa nusfuran dhar dumar baa ka soo jeeda harqatii koomadiinka u eg ka saweyn baa dul saaran gasacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan baa kor safan waxaa qaarkood ka dhammaaday qaarna weli ku jiraa baraafuun iyo waxyaalo kale oo ay dumarku isku carfiyaan ama isku qurxiyaan gidaarada sawirro iyo farshaxan baa ku teedsan dhanka bidix waxaa fidsan salooto yar oo madow waxay ka kooban tahay hal kursi oo laba qol ku filan iyo laba kale oo ka soo horjeeda miis yarna u dhexeeyo radio waaga cusub kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barkaadisay sahre yuusuf gacmihiisa kala fogaa bay midna isku tiirisay midna lugaha dul saaratay maanafay kursi gacmo leh ee ka soo horjeeda ayay ku dhacdiiddaa qudheedu kama qasna martina uma eka marba dhankii ay doontay uma jafidsanaysaa faantadeedana fiiqsanaysaa sheekaa baxaysa qosol baa bururaya muusig baa birmanaya hadalkaa la kala boobayaa kaftanka iyo farakacyaarkaa la ysku tuurtuurayaa carrada in dad kale ku nool yahay lama dareensana gow gow iridkaa la garaacay jag sheekadii baa la xiray dhegaha la taagay hooddi hooddi baa soo yeertay wagaray wagar waa cotrag war cusub waa la ishayaa sahra intay jiifkii ka booday bay qun u fadhiisatay
بنتينده دي فرفرنيد باي ماليه اي كسو حيدنتي كوريو هوس اوغو فيديسي حرنمدي باي اللي سبو يميدا ماركتا مانا فاي يدو نحدينتي رمتا اهي باي نحضي ويش با سمادا اوغييري انتي كوب اسكتري باي افرتي دي الدنبا سوا اروسطي سيدي الدين قطر درامي فانتده دي اي فيقسانيسي ميسكي دكدك ادولكتي سيدي قفتو غلو غبتي قربسارتي كرسي قعنتي سأسار ريد باي لسو بودي انتي هقوك جيق اسكسيسي باي قدار كحقي سأجيستي سهر مركي ديار قرودي باي انتي البابكو لنع فرينيهي انبها كتاكتي قفكي او انلو جيدين اذن كويديستي كتري يا واي سوغلا وحا سوغلاي انان دادي سلوري لباتن جير لغو قياسو مارين لوبان اه لبن كيسانا لدناني كايفيسو هذا الكيسو واكسو هرريا همباليو عاو آد بادو فرح سنتهي شاكذا اي قصل كاغا كابحيا حافت شناد بالغسو الراعيا انتاي كرسيقي وقع ذي فرحد دي دو شينا ديبو سو عشتي بيتري هيا احمد ايورن بريهن واب اللقوائي عاو ايابا كارون يدو ولي هذا الكي وضطا ايو انتو مانا كجيستي سحش مالي ويري شاو ابايو مانا مدح ركك ليا ايو ايوشوارتي سهرة هذا الكيدي سي وذا تأتري قفتن وان اسكو لارن هاي با ايت ميدو شاكدو اسكو كاية بحضي احمد بحضي اسم مرتيين انتو سيدقن او كلسوني اي اسلوينينا انا اي كمرنين اسوة طلاب صدي ايو كرسي جي وينا كبدن جيك صدي سهرنا انتي دبدا او يا رب حضي هذا ديبو فريسة تي بيتري يدو ما نفاي لعنت كنت اجيسا احمدنا هذا الكوجه دينيسا قبضن اسكبرو وصاحبتي مانا فاي بالدها مانا ويلكن وولالكي انجينير احمد شامع مانا انتي هالمر ملعستي هدنا انديس هوس وقبطي ويعود سيقلب له لغو مغلي هوس وقتري برشو ناكسن يدو لوكا فيرنيسا اسكونا دييسا اني قريسا يحيحا لما فلانكا ايجيركي رساقي احمدنا انتو سيقلي سالة ايشا جيس جيس وقشيشي وعود معان كويري شاو مانا فاي برشدادو وايه فرحد وين ولي اجمدي الدلع للهي كما الدلغادين لولا عدين تيسينا كما حرين قوة دهسون او سنقرنين باقلنك اذا اوتشيدتي دنيدا كلانا اللو سيسي وحي اوه اللذي انو كتورو اري معان او كفتن اي افقباتي اسقو جيرا سي او قلادا او غصارو اسايا شي اريجي عنيهي ساسو مدافين وحا هكيي دارين ان عادي اهين او اي كسو بيتسي وروح دي ان عادي اهين او هرتي سكمو غطا سبحان الله وحان قروح ميا تنين محمر بيكون علي كم مرك انا ين اسو مرين قورتا ملاح دا اه ميدب كان جهدي اه دابر ندع الدون ان دا ملائقات كان لمودة اني هردس او هيسو اي تنتن سين فردوت كاوهك اي ان قدران دا اه لكن سب وحاد مودة اني قاوانتها بالمركة استاكتن سيوان اكسنو ايق دونا سيدي لو بحي جري بو بحي صومنا النقل الى او مقلي عطكي سهرة او لنكي سيدي دحك كله محال لا مستي ما نوشي كيسي ولا كعبي فيلن كأوكالا قويسي كدي مركي وجيكي سكا اخرستي درينكي مسكحدي سكو منها النابي احمد انتو اسقرتي و او جوابي سوا حبت سيارة ديار سنية سي اي دقنان تا او عاويسو شاكي اديقا مرتي لقويا هاي عبارة لإسكا شاكيستي مانا فاي اسكا تكتي مركي وقت كي سويسي نينكو هرفر ليا ان كعربين اقمد الدلع لهنا كدينينين جوي دي فرحد لها بو كتشيري حرني مدي بو كعريري عليس بو كن نقضي انتي ساعدي في رسيبي اسكا تعضي سهرنا ويسيدا ويسي كان صلابتي احمد مركاسو انتو سلمقي افريستي سهرو حق وريسي كبلابي سهرة ملائكتا يري محي اهيت صاحبتا ميا ايو سكفتا قبلاه وغطوري يسألو إن بيهيسو قرين كري لأيهين أهمية دوين إيسو آشا سيسينيسو صاحب المساء سماهي لكن يرتا سفي عن بان إسو نقان بريجي أن حمروين لدقانين بان إسبراني سهرة وجوابتي سهرة وإن إيددي إيسكو أقل كسوا كورين وإيسكو داء قبلها ولا ليهيس أهنا إيادو أبوش عليهي سيدي لبوة داي بي أشا كيستان سرطة قاركينا وإيسكو قرصدان سيدي لبقى بلوغو اسجعل سهرة مربا لقور سدي يدو آن وينين بانين لقود داري ودقا بان كدب
way wada noolaan kari waayeen markay in badan ka carartay buu iska furay. Sidii ay ninkeedii u kala tageen, gooni ahaan bay u deganayd. Arrimaha dhalinyarada khabiirad bay ku tahay, laakiinse ma aha hablaha falfalxumada yaqaan. Waa shaqaale dowladeed, sharafteedana way dhowrataa. Waxay leedahay saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo Cidda oo dhammiba isku ogyihiin. Arooskoodana loo wada tooghayo. Waa qof bulshayad ah, aad u maskax furan, codkar ah, la moodo inay da'deeda ka waayo aragsan tahay. Axmed wuxuu sahre ka codsaday inay rasmi ahaan isu barto isaga iyo Maana Faye haddii ay ahaan lahayd hal sano ka hor markii uu ka soo laabtay waxbarashadii uu 7 sano dibadda ugu maqnaa. Wuxuu halkiisa ku go'aansan lahaa inuu Maana Faye guursado, haddase go'aankaas ku degdegi maayo. Muddadii sanadka ahayd ee uu xamar ka shaqaynayay waxa u korortay waayo aragnimo weyn. Waxa isbedelay fikrado badan oo markuu dibadda joogay uu ka qabay bulshada, xagga hablaha, xagga shaqada, iyo guud ahaanba xiriirka dadka. Aad buu u dhararsan jiray dhammaadka waxbarashada iyo ku laabashada dalka hooyo. 2 arrimood buu ku tali jiray inuu samayn doono markuu Soomaaliya cagaha soo saaro. Waxay ahaayeen inuu gabar wanaagsan guursado iyo inuu aqoontii uu soo bartay wax badan ku qabto oo dalkiisa u faa'iideeyo. 2 arrimoodba inkastoo mabda' ahaan uu weli iska aaminsan yahay, haddana xamaasaddii uu hore ugu hayay wax weyn baa iska dhimay. Sannad dhan baa u dhammaaday, welina guur u hirgalay iyo wax u muuqda oo uu dal u qabtay midna uma jeedo, uma cadda, isla markaasna ma mooga inay jiraan waxyaalo saameeyey, xiimadiisii xiimaysayna jillaafeeyey. Waxyaabahaasi xagga shaqada iyo xagga dumarkaba way ku soo mareen. Wuxuu la kulmay gabdho badan oo is-aragoodii koowaad hiyi kacshay, quruxdooda iyo qalbi furnaantoodu maanka ka xadday, kadibna dhuxul dambe suwan ku noqday. Ma yara inta jeer ee qob moos loo dhigay mar uu ku kufo iyo maruu ka tallaabsadaba, haddase waayo arag buu noqday. Baryahan gabadhii cajabisaa wuxuu kula dhaqmaa lugna baqa ugu joog, lugna dagaal. Hadday xumaato intayan kugu moodin ku mood, hadday fiicnaatana arrimo mustaqbal la indha indhee. Ciddu aad bay ula jeceshahay inuu guursado aabbihii jaamac dhagay iyo hooyadii cambare Cali Dhoof, labaduba way ku guubaabiyaan. Saare Yuusuf Fudheedu way kula talisaa, kalana talisaa. Aad bay ugu hanweyn tahay inay aragto guri walaalkeed leeyahay iyo caruur uu dhalay. Weliba waxay si gaara u jeceshahay gabadha uu guursanayaa inay noqoto miday iyadu isyaqaaniin. Sidaa awgeed ayay u riyaaqday markii uu yidhi Maana Faye iskaaya bar. Waxaa ku soo dhacay Maana iyo Axmed oo isguursaday. Waxay ku riyootay guri walaalkeed oo ay hooyo ka tahay gabadhaas quruxda badan, dabciga wanaagsan, dugsiga sarena ka baxaysa. Markii fikraddaasi ku soo dhacday ayay inta qosashay, Axmed ugu jawaabtay, igu duub aniga, anaa ku baraya Maana Faye. Haddana waxbay gocatay, hal mar bay maskaxdeedu wareegtay, shaki aan caadi ahayn baa ku dhashay. Nimanka waqtigan jooga lama aamini karo walaalkaana ha ahaadee. Gabadhaas miskiinta ah haddaad u soo gacan gelisa ee uu hadhow mustaqbalkeeda ku ciyaaro yaa ka mas-uul ah? Maya maya, ha barin ha barin, biyo intay kaa fog yihiin baa la iska moosaa. Haddii kale madhaddeer barunta wejiga ka saarti hadduuba ku hor fadhiyaayo. Dhagaysa Axmed bay tiri iyadoo weli fakaraysa, wejigiisana fiirinaysa. Intuu sidii nin dareen galay u soo eegay buu yidhi, haye, horta hawshii aad ii xil saartay waan ku tallaabsanayaa, laakiinse hal shardi baa ku xiran. Muxuu yahay shardigaasi? Kollayba shardi kasta waan kuu oofiri. Waxaa weeye inaad ii sheegtid xiriirka aad gabadhaas ka rabto nooca uu yahay. Ma guurbaa mise waa gaabsi? Aah, meel xun bay iga taabatay. Guur iyo gaabsi? Aah, waxayba u hadlaysaa sidii dadkii hore. Guur iyo gaabsi midnaba kama fakerini. Quruxdeeda un baa i jiidatay baan filayaa, oo horta maxaan ka rabaa? Garan maayo, keliya waxaan garanayaa inaan rabo. Horta bal noo soo xira geli, kadib xiriirkeedu dhankii uu doonaba ha u jihaystay. Ka soo qaad haddii ay isagoon weli u jawaabin fakarkiina dhammaysan, bay su'aal kale uga naxisay. Hadal haddee, maxaad la aamustay? Jawaab baa lagaa sugayaaye, adigu xujadaas naga dhaafo. Qofta iskaaya bar buu ugu jawaabay, markii aan iskiin baro haddii aad berri ka maalin gabadhaas islaameed ku ciyaartid, dembigaas sow aniga korkayga maaha. See ugu ciyaarayaa ma kubad baa? Maye waa shabaq,